עצוב את אמרת. داد حوغان ايا حالي كسو دعاي مغالادا قردو ايا حرونتا غوالكا كاركار وحانا او داد كسو فتاهمي دانكا بيراها كوبو حافظها قار اي بيهو قدها او غالين وحانا انتا لحاقي چي إلا هادا وخسارة سو غاري انتفا ربادن مامولكا غوالكا دقمدا يددكا مغالادا ايا سميي قرمد بالاران او لغوسو سمطا بحين يددكا حافظه اي بيها او غالين انكا ستو إلا هادا ان لحاقي چين وحخسارة نفيدا قدوميها غوالكا كاركار عبد سعيد عثمان ايا كورام ايا خسارها kada shaydaadkii xalay ku soo rogmaday magaalada Qardho waxa uu na sheegay in ilaa hadda la la yahay hal qof isagoo sheegay inaysan wali xaqiijin wax khasaare nafeed ah bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah runtii seen lagu soconno xalay fiidkii 12kii abaar 12kii wax dhiman waxa soo rogmaday biyo oo magaalada Qardho ku soo jabay iyadoo ay biyaha soo hayeen barka tim xagga sare ee magaalada galbeedkeeda walow ay jirin magaalada gudaheeda roob helay runtii biyaha soo dhacay magaalada waxay gaarsiiyeen xagga ganacsiga iyo guriyaha ku dhowa meelaha biyuhu maraan oo khasaare ayay gaarsiiyeen khasaarahaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii faahfaahinteeda lama geli karo waxay noqon doontaa in la xaqiijiyo oo tirakoob dhab la soo sameeyo runtii alxamdulillaah ilaa ma iska leh waxa haddii dhimasho oo aan ognahay ma jirto hal qof oo la yaa mooyaane iyadana taas weeye tan labaad waxa weeyaan magaalada markay biyo soo jabaan wadooyinka ayaa xirma wadooyinkana haddii waxa ka socda shaqo runtii ballaaran oo cagafyadii magaalada ay ku jiraan oo la isugu furaayo wadooyinka oo dhan la furaayo si ay u sahlanaato baabuurta isaga koosh u sheesha boosaaso iyo gobolada dhexe iyo waqooyi dhinac saxan noqotee iyadana haddii waa lagu jiraa runtii ilaa xalay dadku ma seexan run waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhalinyarada ilaa xalay soo jeeday oo runtii dadka ka soo guraysay biyaha waan u mahadcelinayaa dhammaan laamaha dowladda iyo shacabka isku duuban oo arintaa ilaa xalay loo soo jeeday runtii shacabka waxaa leenahay inay runtii dhagta u taagaan waxaa laga yaabaa in biyo roobab inay da'aan kale oo roobabkaas ay biyo keenaan marka miyi magaala waxaa leenahay waa in loo diyaar garoobaa oo meelaha godan laga baxaa magaaladana u diyaar garoobdaa oo meelahan ay biyuhu gaarayaan wixii haddeer dadka runtii ay u haray ay kala baxaan roobkani kama uusan di'in gudaha magaalada Qardho waxa ayna biyahani ka yimaadeen dhanka deegaanada Carmo Higlo laba sano ka hor ayay ahayd markii magaalada Qardho sidaan oo kale uu ku soo rogmaday daad xoogan oo si weyn u saameeyay magaalada Maxamed Xuseen Dheere wararka TV ga dalasan Garowe si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta